fadhigii golaha wakiilada Soomaaliland ee SACCO waxaa la horkeenay mooshin ku saabsan haamaha kaydka shidaalka Soomaaliland, taasi oo mooshinka ay ku dalbanayeen xildhibaanadu in gacanta dowladda lagu soo celiyo iyadoo xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaan ay ku wareejisay shirkada gaara. Xildhibaan Maxamed Xirsi Obama oo ka mid ah golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu soo jeediyey mooshinkaasi. Waxaanu yidhi haddii aan noo afrin markuu arkay in qodobada dastuurka stee sodonaad sagaal sodonaad iyo qodobka afar iyo kontonaad farqadiisa saddexaad oo ka hadlaysa heshiisyada ay dowladdu gasho in la horkeeno golaha wakiilada si loo asiiyo, markay u caddaatay in go-aankii golaha wakiiladu uu ku laabay bixinta haamaha shidaalka ee berberatiskiisuna ahaa GWG KF 28 August 2015 in solution soo baxay ee sharciga ahaa ee golaha wakiiladu ka qaatay haamaha shidaalka bisha sodonkeedii bisha sideedaad 2015, kaasoo ahaa haamaha shidaalka in ay dowladdu gacanta ku hayso, ay una codeeyeen 40 xildhibaan, 9 xildhibaanna ay diideen. Kadib markaan aragnay faa'iidada badnayd ee haamaha shidaalka ay u soo gudbin jireen xukuumadda, haddii halkaa kursi ka bixiyo anuu guddidii ku dhex jirtay baan ahaa, bil kasta haamaha shidaalka dowladda waxaa uga soo xaroon jirtay $200,000 tusaale ahaan maalintii aan la kulanay May 2015 haamaha shidaalka waxay u soo xareeyeen xukuumadda $970,000 waa bishaasoo keliya. Qarashaadkooda markaanu xisaabinay waxay ahayd markaanu isku soo duubaca cashuur waxaa ka go'ayay $150,000 bishii bay qarashaday jireen. Taas macnaheedu waxa weeye bishaasoo keliya dowladdu waxay u soo gelitay $800,000. Kadib markaanu aragnay in amniga qaranka aanay ku jirin in haamahaas baraka loo maamulo, kadib markaanu aragnay in jidka guud ee shacabka iyo qaranku aanay ku jirin in haamaha qaranku ay gacanta u galaan ashkhaas baraka, waxaanu odayaasha hoos ku seexanay soo jeedinayaan in sidii aynu go-aanka uga qaadanay bishii soddonaad bishii sideedaad sodonkeedii in haamaha shidaalka dib loogu celiyo gacanta dowladda, oo weliba sida uu go-aankeenaasi tafsiirayo in la hoos geeyo wasaaradda ganacsiga. Iyadoo hore xukuumaddii madaxweyne Siilaan ay u wareejisay haamaha kaydka shidaalka, waxaa bishii ugu dambeeyey saameeyey guud ahaanba dalka shidaal wasakhaysan, kaasi oo galaaftay gaadiid tiro badan, sidoo kalena dadweynaha reer Soomaaliland meel ay u cawdaan iyo weliba cid uga qaada xaqa shidaalka ciddii keentay aanay jirin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna waxa uu soo saaray go'aamo ku saabsan shidaalkaasi wasakhaysan oo ay ka mid ahayd in sharciga la horkeeno ciddii keentay shidaalka, balse mooshinkani xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ay ku doonayaan in gacanta dowladda lagu soo celiyo. Ilaa iyo haatan ma jirto mowqif cad oo ay ka gaadhay xukuumaddu in gacanta dowladda lagu soo celiyo haamaha kaydka shidaalka, balse waa mid inteeda badan bulshada iyo weliba siyaasiyiinta golaha iyo dadweynuhu ay aaminsan yihiin in dawada haamaha kaydka shidaalka ay tahay in gacanta dowladda lagu soo celiyo. Waa Maxamed Cali Xaashi, Telefishinka Caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.